waxaan ka baran karnaa casharka Karim Benzema xiddiga loo doortay sanadka 2020 xiddiga adduunka oo ku guuleystay Ballon d'Or 2022. Haddaba saaxiibteena, barnaamijkan u gudagelin like iyo follow dhe oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii dhankii YouTube aad nagala socoto, subscribe tahay laawid. Sidoo kale barnaamijkan share karee, kaliya ma khusayso wallahi ciyaaro oo kaliya, waxay khusaysaa fariin weyn oo nolosheenu dhan ah. Yacni haddii nolosheenu ku tabaqno, guul weyn bay gaarinaa tan maanta Karim Benzema gaaray, mid ka weyn oo run ahaantii haddii noqoto adduun iyo aakhiraba. Karim Benzema waxaa jira sawir lasoo dhigay isagoo waxa weeyaan 2016 malaynaya, waqti uu ku guuleystay Cristiano Ronaldo isku koox ahaayeen Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Toni Kroos iyo Rodriguez ay ku guuleysteen bilado, laakiin isagu uu ka dambeeya oo u sacbinaya. Kama xumaanin, muu xastiyin, laakiin uu hambalyeynayay uu u sacbinayay isagoo dhoola cadeynaya, wuxuuna ahaa xiddiga kaliya ee ka dambeeya ee markii sawirka gelayeen u sacbinayay. Maantana wuxuu noqday xiddigii ku guuleystay Ballon d'Or, wuxuuna noqday xiddigii bilaacadowga ahaa ee ku guuleystay. Waxaa laga yaabaa berigii hore markuu CR7 uu ku guuleysto inuu lahaa cadow oo ah Real Barcelona oo kale, hadduu miis ku guuleysteena inuu miisi lahaa cadow oo reer Real Madrid ah, ama dad aan taageeri jirin miisi oo kale inay ka soo horjeesan jireen. Laakiin Karim Benzema waa ciyaartooyda keliya ee Ballon d'Or-ka la sii ogaa inuu ku guuleysanayo, sidoo kale koox kasta iyo ciyaartooy kasta iyo shaqsi kasta oo ciyaaraha falanqeeya uu qiray inuu yahay xiddiga ku guuleysanaya Ballon d'Or. Run ahaantii guusha intaa la eg ayuu gaaray. Cashar weyn ayuu run ahaantii tan inoo gudbinaysaa. Waa inaynu ku dayano oo casharkaas quruxda badan ee marka qof walaalkaaya ama saaxiibkaaya uu ku guuleysto wax, inaadan ka xumaanin oo aad u hambalyeyso, laakiin dadaal, isku dayin. Guusha u gaaray mid la mida gaadhid, welibana aad ka sii sarraysid. Laakiin qof walaalkaaya markuu guuleysto, ha haystiin, ha ka xumaanin, u hambalyee, la dabaaldeg, u saacdi, noqo qof kugu horreeya u hambalyeeya. Uma baahnid cashar kale inaan aragno, uma baahnin wax kale ee waxaan u baahanahay inaan tusaale u qaadano Karim Benzema. Tallaabada, yacni labada sawir, labada farqiya ay kala duwan ay ka turjumayaan. Nabadgelyo.